وذا كواد مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مروى سينب أيها بوغشة كتكت دالك توركيغا بوغشة دا سو إيقادة دون تردور مالين بوغشة دا مروى دا أيها لغو سفي إنه أسعوطة إنه دولة دا توركيغا عدسي أقود بسور دانك عافيماتك آه دانك عافيماتك أيها دالك الصومالية واحد أموغطة إنه آد أقول لي دا تو ما داما أين هيسن إسبتالة عصري آه تانا وحي كانت داد بادن إنه نلشو دو كوايان waxyar oo badbaadin oo dhanka caafimaadka ah marwada oo markay la waxay kulan la qaadatay wasiirka caafimaadka dalka Turkiga codsigeedina u gudbisay dhanka isbitaalka casri ah ee dalka laga dhiso sidoo kale waxay marwada kulan la qaadatay hay'adda u qaabilsan caafimaadka dalka Turkiga ee TEKA taa oo ay ka codsatay iyadana inay la soo gaaraan gargaar dhanka caafimaadka ah iyo inay la sameeyaan isbitaalka lamid ah ee ka codsatay wasiirka casri ah isbitaaladaas oo la doonayo in nolosha dad badan oo Soomaaliyeed lagu badbaadiyo oo halistoodu ay ku jirto dhanka caafimaadka shirkadda TEKA oo ah gargaar bixiyasha dawladda Turkiga u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa laga codsaday inay codsiyadaasi ay si degdeg ah uga soo jawaabto iyadoona dawladda Turkiga ay isbitaal Dikfir ee hadda ka dhigtay isbitaal casri ah kaas oo kaliya hadda u muuqda isbitaalka ugu casrisan Soomaaliya ayaa waxaa ka jira dhaqaatiir badan isbitaalo badan oo tayo lehayn oo xataa aan lagu aamini karin baaritaanada dadka ay baarayaan in si degdeg ah jawaabta loo helo taana ay keentay dad badan in noloshoodu ku waayaan kadib markii caafimaad ahaan lagu qaado dalka Turkiga marwadina waa sidaa